madaxweynaha soomaaliland mudane muuse biixi cabdi ayaa munaasabad ballaaran oo soo dhoweyn iyo bogaadin ah qasriga madaxtooyada ugu sameeyey ergegiisa gaarka ah ee wadahadallada soomaaliland iyo soomaaliya. Marwo Adna Aadan Ismaaciil oo sanadkan ku guuleysatay abaalmarinta caalamiga ah ee Templeton Prize. Marwo Adna Aadan Ismaaciil oo maanta soo dhoweyn ballaaran shacabka caasimadda ugu sameeyeen gudaha garoonka caalamiga ah ee Ciqaal International Airport oo ay ka soo degtay ayaa madaxweynaha Soomaaliland waxa uu si gaar ah ugu qaabilay xarunta qasriga madaxtooyada Soomaaliland, halkaasoo loogu sameeyey munaasabad ballaaran oo ay ka soo qayb galeen xubno ka mid ah golaha wasiirada, xildhibaano, madax dhaqameed, haween iyo marti sharaf kale, waxaana laga jeediyey hadallo kooban oo loogu mahadnaqayo guusha ay soo hoysay. Ugu horreyn, Suldaan Barre Xaaji Xuseen oo ka mid ah salaadiinta waaweyn ee reer Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare oo halkaasi ka hadlay ayaa u hambalyeeyey guusha ay gaadhay Marwo Adna Aadan, waxaana ku tilmaameen inay ka mid tahay hantida gaar ahaaneed ee bulshada reer Soomaaliland leeyihiin. Adna Aadan lagu maamusay aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi ku maamusay iyo qaranka. Aad baan ugu faraxsanahay, waana soo dhoweynayaa. Adna soo dhowow, soo dhowow, Ilaahay dalkaagii buu kugu soo celiyey adigoo nabad qaba oo sharaf wan. Yaa dalkaaga Alla kugu soo celiyey. Waxaan leeyahay Marwo Adna iyo Allah u naxariistay Xaaji Cabdiwaraabe, haddaana labaasi Soomaaliland joogin baa la yidhi. Beri hore beri hore beri hore kiishka laynagu ridan lah waa labada ugu aftahansan ee meel walba ka hadlayay ayay ahaayeen. Waxaan ku soo gabagabaynayaa Adni, waxa weeyaan garabka iyaga waa garabka Soomaaliland, waa haweentu tay ku dayanayeen weeyaan. Waxaan soo dhoweynayaa oo aan dhammaan anigoo ka mas-uula haweenka reer Soomaaliland meel raaliya meelay joogaanba marwada qaaliga ah ee annagana qaaliga nagu qalbiga noogu jirta inaan ku wada dayanno oo meeshaynu joognaba Soomaaliland ka difaacno, meel raaliya meeshaynu joognaba Soomaaliland ka difaacno ayaa loo baahan yahay. Ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliland u qaabilsan wadahadallada Soomaaliland iyo Soomaaliya, Marwo Dr. Adna Aadan Ismaaciil oo kelmad kooban ka jeedisay halkaasi, ayaa madaxweynaha iyo guud ahaanba muwaadiniinta kale ee reer Soomaaliland uga mahadnaqday sida ay u soo dhoweeyeen. Mudane madaxweyne, waxaan u mahadnaqayaa Jamhuuriyaddeeda Soomaaliland. Haddaan waxahay waata wax iga dhigtay. Waxaan salaamayaa xukuumaddayda Soomaaliland oo haddaan maanta nabad halkan ku joogo oo haddaan waxahay wax iga dhigtay. Waxaan salaamayaa ciidamada jooga Faranka iyo kuwa halkan joogayna hareere jooga oo la'aantood aynaan sharafta iyo nabadda iyo quruxda aynaan maanta ku fadhineen. Salaan kashiyallaaba ayaan ku wada salaamayaa ka dhow iyo ka fogowba. Waxaan salaamayaa marwada keliya ee golaha guurtida noogu jirta saaxiibada yaamina, xabadaasaanu idinku soo darsanay noo ilaaliya. Waxaan salaamayaa shicibkii dariiqa taagnaa, wadooyinka taagnaa, qoraxda taagnaa ee sidii aanan tilmaami karayn ii soo dhoweeyey, indhahayga ilmo ku soo joojiyey, badanaana ma ihi very emotional, laakiinse maanta waan ahay, waayo farxad ayaa emotionkayga kicisay. Madaxweyne, warbixin gaaraad igu leedahay, laakiin warbixinta guud Soomaaliland maanta meel wanaagsan ayay maraysaa. Soomaaliland meel wanaagsan bay maraysaa. Waxaan ka markhaati ahay horta safar karaan ku maqnaa 5 toddobaad baan maqnaa. Waa muddadii ugu dheerayd ee aan Soomaaliland ka maqnaado 25-kii sannad ayna soo dhaafay. 5 toddobaad oo isku xiga weligay kamaan maqnaan. Waxaan isu maray London, baan ka degay markaan halkan ka tegay. 4 saacadood baan transit ku ahaa airportka London, dabeetana Barcelona u dhoofay.
بارسلونا كيمت لندن بانكو صنغدي لندن بانكتيجي جرماني بانتيجي فرانكفورت كرونيغن هانوفر برلين انت هسال السمر مقالب حبين بانو هيني وانكتيجي سويدن سويدن ستوكهولم نوروي وان كيمت لندن بانمت لندن كارديف لبيت وانك هبين ما قاعد بنا لقوا ذي وزير كيان كسر نغنين حفلة دي كارديف from كارديف to لندن أرورتينا عشان تنو دوفي وزيرك لندن وها آدي آدي آد أتل مامن شعب وينه سومالي لاند أي سوق صباحي ترافالغا سكوير مدحوينها الصومالي لان مدانا موسى بيح عبدي او مناسبة مروة ادنا ادن لغو شرفة يسو افميري ايا اوغو هورين وحا اوسي عدو شاقي ان مروة ادنا ادن حقو لادهاي ان سيهر سراء لغو مونايو حارون تا قصرق مدحتويد الصومالي لان مدحوينة موسى بيح عبدي وحا اوسي دو كله قوشة مروة ادنا ادن كسي فيي مد شرف واه بلشادة ومدحوينها اويا هيا قودة هان با مد اكو لغن قارد افريكا مانتا غورتا كرول واحد هالك أنا سكون نميد وسولوين تجوشة أي ككانت عالم كقفكر يا إيه ضاء وربا قفتو مرا أهم كنا لقان كنا هو إجنو بس كحد إنه أنت بدل قبته إن هواين كقول هقار قار كرين وجوشة عالمها أدنى أي نقطتي كبرني دور هيد يا أفريقيا وجوه الرئيسي إن عالم كم ماموسه قبل جد كلا إلى هذا تيمبلتون أودت كسر نور بقفك قاد عالم كوردن إن أدنى كلي جد جوش أسوه ويسون عندنا كجهرين قاعن حق سومالي لا أيضا محبك عاون وإن تغييرين وربا إيه ده أو ده ريشان يستيتن ده ده مرة يسوع إن عالم جوش أكسر حق قاده وشرف سومال لان سوهيتي وشرف أفريكا سوهيتي وشرف انت هرمارك يوناك تعال سوهيتي سيدا درتيد خاصة باين نقول نقطي صلاعة دا كورو إلا إنو سوبرنو مادمارك عاصب دا تمن هالكن إلا إنو كل نداهانو هانو يكو هادا يافكي قرانكا آد يا آد بان كوكو مهدنا قينا كوغو بوغادينا كوغو قدرينا اومادادو غوشا عالمغا اد كانتي ارعيد كره غان كوغلا غيسان هدا نهي سومالي لاند وحنا كو درينا تا او مانتا مري لغا يهي اناد انتا سو مغالاي سو مرتي بيرو بير غودهيد ود هبول با ديارات الا ديال هديس هورتا ادمي وام عجيسو sababta oo ah inteen halka fadhida oo ka wada yar qof inta qaad socon kara jadka diyaaradaha asocodkooda qof inta gali kara oo inta saacad airport iyo kowreeg oo hadal markuu ka dega lecture ku qabsada saacad suu doona uga hadli kara wuxuu doonayaa umaleen maayo inuu jiraa haddu jirro wiir iyo anuu horo u maaray maxamed abdirahmaan kalsan tv hargeysa كفرحي إيل كاغاس حابت هذا يقراب داظا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو لعقو قدرتو مركا أدلسو ديك تو أبليكيشن كدهب شيل إياد لعقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستح تجيري وغور ريا إياد لعق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادم دهب شيل هول فوضي ديها جمالية ديك